ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ay ciidamadiisu ay bilaabi doonaan dagaalkii ugu dambeeyay ee lagu qaadayo maamulka Tigray si meesha looga saaro ciidamada TPLF dagaalka ka wada halkaasi. Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka ka socda qeybta dalkaasi uu galay waji ugu dambeeyay, isagoo amray ciidamada militariga inay qaadaan hawlgalkii ugu dambeeyay ee lagu wareegayo caasimadda Tigray ee Mekele oo ah meesha xudunta ah ee dagaalka. Taangiyada iyo hubka kale ee culus ee militariga Itoobiya ayaa la filayay inay galaan magaaladaasi xarunta taliska TPLF ee dagaalka kula jira xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa intaas ku diray inay ku dadaali doonaan badbaadinta dadka shacabka ayaa inuusan burbursoo gaadhin magaaladaasi. Waxaa dadaal u gali doonaa sidii aan u xaqiijin lahayn magaalada Mekele aanay burbur uga dhici lahayn, ayuu yidhi Dr. Abiy. Sidoo kale waxaa dhammaaday muddadii 72 saacadood ee loo qabtay in isku soo dhiibaan ciidamada deegaanka TPLF iyo hoggaanka jabhadaasi ay ku gacan sayreen. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa haatan ah mid aad u adag, waxaana qaramada midoobay ay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigray ee dalkaasi oo sheegtay in laga cabsi qabo inuu xasuuq ka dhaco. Waxaa Addis Ababa gaaray erga ka socota midowga Afrika oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa colaadda. Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya gaaray erga ka socota midowga Afrika oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa colaadda ka socota maamulka Tigray. Saddexdan mas'uul ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Mosambik, Juan Jizano Elan Johan Sirleaf oo hoggaamin jiray Liberia, iyo Kgalema Mantalo oo muddo kooban madaxweyne ka ahaa Koonfur Afrika. Erkadan ayaa la filayay inay kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha Abiy si loo aftiro colaadda toddobaadka afraad gashay. Xukuumadda dalka Itoobiya ayaa hore u qaadacday dadaallo lagu dhexdhexaadin iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigray. Waftigan ayaa loo ogolaan doona inay gaaraan magaalada Mekele sidoo sheegay talataliye ka tirsan xafiiska Abiy, waxaana laga dhursugayaa si ay xiisadda u qaboojin karaan. Dalka Itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaad soo kaya gashay kadib markii toddobaadyo ka hor ciidamada federaalka Itoobiya ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Xamse Talxa, telefishinka madaxa bannaan Star TV.